badan ana ayro wanaagsan waxa soo dhan diyaar ma u ahay diyaar waxa u ahay sida aniga aan u dhil garayn karno ina u dhil garayno niyow hadii maanta aad waxaan ku yiraahday aad isbadbaadisid waa isbadbaadisaa hadii aad drama kale iyo in lagu wadwado iyo in lagu waxeeyo iyo ka hadashina aday ku taalaa that's not my business laakiin adigu markasta waa ogtaa qofka ahay nin aqoon ii leebaataa sanad iyo abaf baa anagu xiriiraynaa qof maanta dad xiriir ay bilow u yihiin ma ahi sida dadka isku soo dhex tuura oo meelaha daaqadaha la iska soo saarsaarto iyo camirta loo soo saarto leyfka kaala iyo camir waa baqayaa loo soo saartay ma ahi naag isku kalsoon ba aha naag dhin kasta ka dhisan ba ahay niyo isbadbaadi waa istuurayaana macno kuu noqon mayso hadalna kuu noqon mayso jawaabna kuu noqon mayso igana kaa celin mayso waxaa haysid siidaa hadal aniguna wax alaalii wixii awooddayda ah baa isticmaalayaa hadalkaagaana kala dhex baxayaa hadal alaalii hadalkaa dhahdid awooddayna halkaasi ku jilaa ama reebaadiye soo qora ama naag fudud soo qora ama naag waalan soo qora waxaana shaqadayda ma aha hadalka jawaabta adiga aad bixisid baan kala baxayaa jawaabta aniga aan bixin doono awooddeeda dhan hadalka jawaabtaadi ku jidaa horta luuqada ingiriiska waxaa lagu oran jiray hadda soomaali aniga luuqada ingiriisashaashada igu dhedhegaysee ma ii garaacaysaan shaashada ii garaaca maxaa idinka khaldaan igu dhedhegaysaan robot bay saarayaan soomaali waxay odhan jireen soomaalida waxay dhihi jirtay su-aal qaldan jawaab male iyadoo ingiliishkana weliba aan lagu odhan jiray marka ingiliishka anaa kuu sheegaya silly question half not silly answer okay maatin su-aasha aad salma i weydiisay su-aal sax ama macquul ah wax oo qof weyn oo maanta mas-uul ah oo maanta doonaya mustaqbal oo qof kale mustaqbal ugu jawaabo maaha arrimaha hadda ku arkaan qof xanaaqsan baan ku arkaa taasna inaan bixiya lagaba yaaba because ani mustaqbal baan leeyahay adiga haddaa mustaqbalkaagii aad hebin oo wax walba ina halkaa laiska cadda ama laisaga sheegi rabo ani mustaqbal baan leeyahay dhawan inaan wax walba ka hadlo meeshan haddii oo brefad baa leedahay brefadka aan kaa wacayo oo doonaysa inaan wax kuu sheego ama wax i su-aashid brefadka iska wacayna wayna ka ahayn nuuqan meeshan tiktoka lagaba yaaba inaan ka sheego waxyaalaha hadda aad ku hadlaysid qof xanaaqsan baan okay su-aal baa ku weydiinayaa su-aashaas sida saxda oo ay tahay ba uga jawaabaysaa haddaa malacmalac gashid laftirkeeda waa ogtaha markaste naagta aad gaashaanka uga jidhid ba aha kowde su-aal baan ku weydiinayaa jawaabteedana sida saxdaaba u bixinaysaa naagtan 24 hours life-ka waxay kuula saaran tahay oo idinka dhexeeya oo ay kuula qabsanaysaa isugu kaa qorqoraysaa ii sheeg anigu ana og inaan kalsooni badan kaa hayo inaan wax badan oo isku kalsooni aana dhex martay ana og baa haddana ma garanaysaa aan rabaa inaan wax walba ogaado niyohow naagtan meesha soo jirta oo bisad yuururto loo maleeyo waxun bay afka dalq ku siinaysaa waxa moodaa bisad yar oo waxloo tuurayo ku ag fadhiisa sheekadeeda iga dabagee waxay tahay iga dabagee kadibna okay haddaa ku qancaysid gabadhaas wax naga dhexeeya wax adiga naga dhexeeya wax lamida naga dhexeeya ma ku qancaysaa see kaaga dhexayn karaan ii faahfaahi because aniga gabadhaan no waa ii simantihiin iyo waa kanaysantihiin iyo anigu inaad is-ilaalisid baa weli ku xasuusinayaa xasuustaada ana haddaa leyfkaa ka degtid wallahi baad istuuri karin car ma istuuri karin hadal yuusin kaa tegin sheeg sababta naagtan kugu daba xiriiriyey ee leybkeeda aa usoo qabanaysid ee aniga adiga aan go-aan ka gaarnay ee aniga adiga aan ku niri naagtan ma soo qaban kadhid nolosheeda baloogaree aniga adiga un wixii naga dhexeeya way naga dhexeeyaan naagtan daaqadda ka saar shalay ayadoo kala tagteen aad banaanka xitaa even inay waxna ka dhexeeyataan aaminsanay shalay idinkoo kala tagteen marka aniga adiga suka ay aragtay sababta ay daaqadda kaaga soo qabsatay sababta energy-ga noocaana kuu gelinayso sababta ay iina qaadwalaynayso
وأريجا وحي كاهي صوته مرك أنا هاي مس سرين أنا هذا الله هاي سر بابل وحنا أنا هاي قي هاي قرقرين واضح كشيء بابلك بشكل إنه طالع بابلك كشيء برايفت ساكا برايفت جوس السبي سي حلا برايفت جوس السبي سي جوابتينا وحي نقطينا لايف لسه قشيد أو هي ورالي قلنا يا رئيس القرى أنا در إلى هاي سرسو قلاي نيو جواب تعدي هبقين يعني واحد بدن كم جارسين يا واحد بدن وحياة بدن بحيرين كرا واحد بدن بحيرين كرا واحد بدن كم جارسين يا هذا كنت جواب الصحة عديد واحد بدن بحيرين كرا جواب الصحة عديد جواب الصحة أو كوها بوديد وأنا last night أنا أدي على ليف أنتان أيضا قف يرا ينيرو إد كوس ورانس أنا أدي على يوسف ورا و last night جواب ينيرو قف كان كاميرا وجي قاست وجي يعني وشك جوابته فيري وقت الدمبويان أنا جا سفر وجرة إن الله بسافر وجرة الله بسافر وجرة محل يجي لسفر كذا فيري فرت هاتشو سلام يا سفر باكجرة نو ما ديكرتي نو ما ديكرتي سفر باكجرة ما ديكرتي أنا جا ما ديكرتي أنا أقنع السبب حق ولا هذا واجب بينك وقتها شكرا على واجب وقتها هالك ساعة جوات بحنا ساعة هلا جوات بحنا ما دقين كرتيد والله أنا كنت قاعد أدرس حاجة أوسع ذا نو واي ما لايف كحير تلفوق أسك سواعة لايف كحير صقل يا صقلة لايف كحير أمك سواعة قبو ما أنا سواعة ساعة ده نو كرجع مركب إن سلام يا أمك سلام يا نن يا هشكدين يا دقتيد هشكدين لايف كنا محرية وأنا أقول. لا والله لايف كنا محرية سين مانا دين كده. جواب أم بحي. جواب تاس أنا أودي أنا كده حركة يا وو. صار عاشو إذا دعي إلا يا عاشو إذا قبتا. waxa ku jira baalkiye arin ba ku jira ku soo laabanaya xaribtii hayna baray hayna bar macaan naca allah waxa taa ku yar caashu iga dhaca ka war stresski caasho iigeeyay naca allah asaladaada na waxaan bilaa dhaqanka idin ku fiirshaa